wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Adare ayaa deeq biyaha gaarsiiyay deegaanka Balleyga Cas ee hoos yimaada degmada Dar es Salaam. Deeqdaasi lagu wareejinayay dadka tuuladaasi degan madashii lagu wareejinayay biyaha wasiirku ugu soo deeqay deegaanka Balleyga Cas. Mas'uuliyiintii uu u wakiishaday oo munaasabadaasi ka hadlay hadaladoodii waxa ka mid ahaa in shalay tamaa hadraato ayaan halka soo maray anaga oo ka nimid boodaale oo shaqo in khayriyada u tagnay marka markii casarkii aan ku soo noqonay boodaale ayaan halkan salaadii casar isniri ku tukada masaajkan biyo ka weynay marka qoloyiga tuulada aanu niman ku nool maxaa dhacay biyo la'aanta maxay tahay waxa naga warramin xaaladoodii in xitaa laba cisho haday biyo degdeg ah ku heli waayaan arrikoodu fool xun yahay waxay markaa naga codsadeen inaanu qeylo dhaan kula dhacnay Hargeysa markii Hargeysa aanu garanay inuu saa u eegnay waxaanu go'aansanay inaanu noqoto wasiirka cadaaladda Axmed Cadare inaanu baaqi gaarsiino si wanaagsan buu isagu naga yeelay arrinkii aanu sheegnay isla markiiba aad buu uga xumaaday arrinkii aanu u sheegnay biyola'aanta ka taagan in Balliga Cas isla markiiba telefoon buu qaatay saddex booydood uu yidhi waa biyo joojin ayuuna soo raaciyey saddexdii biyo joojintii maanta ayaanu soo gaarsiinay ummad ahaan mar walba waxaanu qorshahan loogu jirtay inaan wixii baahiyaha deegaanka ka jirta aan u soo gudbino ciddii wax ka qaban karta mar walba hadday noqoto xukuumadda hadday noqoto hay'adaha caalamiga iyo hadday noqoto hay'adaha islaamiga iyo hadday noqoto qurbajooga iyo dadka ganacsatada ee ka soo jeeda deegaankan marka waxaan dhamaan intii TV-ga iyo warbaahinta naga daawanaysaan ku wacyigelinaynaa inay halkan baahi badan ka jirto haba ugu darnaato sida ay ka dhawaajiyeen baahida biyuhu laakiinse baahiyaha aasaasiga aad bay u farabadan yihiin aad iyo aad bay u farabadan yihiin oo waxaa ka mid ah hadday noqoto ceelasha biyaha iyo hadday noqoto xarumaha caafimaadka iyo hadday noqoto rug booliis gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay dadka tuuladaasi degan oo uu mahad celiyay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland hadaladoodina waxaa ka mid ahaa uu mahadnaqaynaa wasiirka biyaha loo soo diray Axmed Faarax Cadare ayaan uu mahadnaqaynaa waana noo ducaynayna in Ilaahay halka uu ka soo saaray ugu beddelo wax wanaagsan waxaan leenahay war dawladdii dhexe ee wax qaban jirtay hana la soo gaadho wax waxa noo dheer abaar baa dhulka ka dhacday xoolihii waa laybsan waa deegaankan aanu nahay deegaan beerale maah deegaan shaqalena maah dadkii wuu iska fadhiyaa intii awrta lagu qaadi jiray ee haddii aad iska liidatayna dee kan baabay u noqotay oo dee dadii taal darana waa la dhigay halkan deegaankan Balliga Cas horta sida maanta moobdacaynu ka hadlay biyo la'aan ayaa ka jirtay inamada ururka ayaa maalin dhaweyta noo yimiday deedna waanu u cabanay cabashadii bay naga geeyeen cabashadii waxay wasiirka cadaaladda Axmed Cadare Faarax Cadare waan halmaamay ayaa saddex loo soo diray booyad saddex koor lagu noo soo qaaday oo iminka aanu tan aanu ag taaganahay ah oo noo shubaysa dadka qaar baan ilaa shalay toole biyo la'aan aan waxba karsan koob caafimaad oonan lahayn oo qofkii naga buka iyo qofkii gabadhii naga foolataba ay naga qaado oo Hargeysa naloo dhaafiyo marka aniguna waxaan ku darsanayaa in goob caafimaad aanan lahayn ba maalin dhaweey toole noo yimi maxaan kulaayay dabeetna qeylo dhaan ayaanu sii faranay haddii aanu soo faranay inamadii way noo geeyeen wasiirkayaga Axmed Faarax Cadare ayay noogu geeyeen isaguna wuu noo soo dhibay saddex booyadood aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay anagu mahad celinaynaa in waxa kale aanu baahnay goob caafimaad anagu walaal ma lihin Xamse Jaamac Xuseen Televishanka Caalamiga Star Hargeysa.